ay warkana bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Hawi ee Buluug Galbeed waxaana aragtiyadooda kala duwan uga hadlayna furada ururada siyaasadda Soomaaliya waxaana kamid ah adaladoodii een waxaan ka qabnaa sharciiga haduu doorashada uu sheegay sharci in la furo in la furaan qabnaa mid kale aan ka sheegayo ah een madaxweynaha een mustaqbalka soo socda ee in cirro waxaan leenahay wuxuu hadal ka soo yeeray maanta oo yiri een xabada isku dhiga dhalinyarada Soomaaliland waxaan leenahay xabada isku dhigina marka carruurtaada iyo carruurta een xirsi aad ka soo kaxaysaan Finland aanu waxa isku dhigina xabada aad ku weynaa naga soo horaysan waxaan leenahay dalkan uu ka koray een xabad iyo dagaal waxaan u soconaa aqoon iyo tiknoolajiyad casri ah ee dagaal wax laga yimi waqti hore waxaan leenahay marka maalin kasta oo aad isku xaka taga een 2000 qof ugu yaraan marka waxaan leenahay madaxweyne sidan madaxweynimo ku doonimaysid ee dhalinyarada ka daa tacadigana ku wado dadkan waxaanu hambalyeynaynaa een madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waad mahadsan tahay waanan ku hambalyeynaynaa xisbiyada aad furteen waanu taageersanahay waxaan leenahay hambalyo hambalyo een Cabdullaahi Cirran waxaan leenahay deelaha madaxweynaha nooga ka dhigin waayo imanka saacadda joogtay nagoonga adoon gaarinba madaxweyne ayaad leedahay war maxay yeelaa ma farteena dhalinyaray dhaqaaqadaad haysay dad madaxweyne noo noqotana maxaa yeelay siyaasadda waan taageersanahay in la fulo islaamna dagaal uma baahna dadkii hore u soo dagaalameen dalku labad buu ku jiraa ururada laha in la fulo taageersanahay haddaan lahay mujaahidiintii reygaasi waa rey qaldan mujaahidiin lama ahaabaan filaya waa kuwii berigii dhoweyto dalka isku darka diidanaa Soomaalilanta ee laga difaacay baa lumalaynayaa kuwa aad iyo aad baan u jecelahay in ururada la furo oo loo dowladda la ballaariyo oo ninkii nasiibkiisu siiyaa ku soo baxo cabdiraxmaan samriye tv ga caalamiga oo kabel tv xarunta gobolka wada Buluug Galbeed.